wrkana waxaa ugu waaweyn dowlada federaalka soomaaliya oo kashiiftay in qasab looga saxiixay muuse biixi heshiiskai badda ee ula galay abi axmed loona diiday in la siiyo koobiga heshiiskaas somalilan oo xabsiga dhigtay dhallinyaro jabuuti ka soo jeeda iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada jabuuti oo ka dalbaday somalilan in si dhaqso ah ay dhallinyaradaas u soo daayaan sargaal sare oo ka tirsan sardoonka dalka oo kashiiftay in itoobiya ay ka shaqaynayso in laba maamul goboleed oo ka jira soomaaliya dhulkoodu ay goosato iyagana lagu daray itoobiya iyo arrintan oo halis cusub muujinaysa itoobiya oo mar kale cabsiyo walwel ay qarsan weyse ka muujisay qorshaha ciidamadeeda looga ciydrinayo soomaaliya kana dalbatay dowladda maraykanka inay ka dabeynato soomaaliya oo soo af jartay rajadeeda gobolka filla soomaaliya oo bilowday qorshe dadka sharcela'aanta ku soo gala dalka lagu raafayo logulana xisaabtamaya ajaaniibta degganaashala'aanta ku jooga waddankeenna قضب <applause> ده عصيات كده وان ده تان ورك بوين هدي لقى وكوب اللون ايه دولة ده في درالك الصومال يا يا كشفتين مدحونا الصومال الآن مصيب به عبد قص بلو قص حي يشيز كولا جليري يسول سره دولة يتوبي أبي أحمد كودي بيشو كبعد سنة ده لبده كنافر يا لبعتنك كاسو دي جاي إن قيب كم ده بيها الصومال يلوجو يو أديس أبا با سلامار كان لبعتن كيلومتر وكم ده بيها كان الجور يتيح حكومة ده يسول سره يتوبي يا أصلك عيد مدو ضبط ده يدك كذا يقسم إستان. wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka soomaaliya axmed macalinfiq oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaab qasab u muuqday muuse biixi heshiiskaas uu ku galay sidoo kale waxaa carabka uu ku dhuftay in loo diiday muuse biixi in la siiyo koobiga heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya abi axmed wasiirka ayaa sheegay in muuse biixi loo keenay warqad kadibna lagu amray inuu saxiixo kadibna laga qaaday oo xitaa loo diiday in koobigeed uu soo qaato maadaama uu yahay heshiis uu la galay etoobiya taasina ay muujinaysa sida bahdilaada ah heshiiskaas loogu qasbay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee somalilan muuse biix cabdi axmed macalin fiqe sidoo kale wuxuu sheegay in sababta ilaa iyo hadda muuse biix u horgeyn ayahay heshiiskaas wasiiradiisa iyo sidoo kale golayaasha wakiilada iyo gurtida somalilan ay tahay in xitaa wax koobia uusan ka haynin oo uusan bajirin nuqullo uu horgeeyo xubnahan oo gacantiisa ku jira sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya waxaa si weyn uu weeraray dowlada etoobiya oo uu sheegay inay talefon caalamka ku wareerisay abi axmedna uu ku dhex weeraeray siyaasada gobolka waxauu sheegay in ra-iisul wasaaraha dowlada etoobiya uu wadan walbo ka dalbanayo in ay heshiis la galaan iyo sidoo kale inay la hadashiyaan dowlada soomaaliya oo dunyada wada telefon uu ka dhigay taasina ay muujineysa jahawaraerka siyaasadeed u dhexda u kaga jiro iyo sidoo kale fashilka diblomaasiyadeed ee soo wajahay يا جلدروين كحوجن أو كده حليه شيس كجردرة ده هاي ولا جلين بده حونا الصومال الآن موصي بيح هذا الكوسير كريمة هدي بده حكومة ده في درالك الصومال يا كوسو هذا يا يا ده لأن الآن يتوب يلا بده بقى يكون واقن إن ده وين هشيس رسم اللوب بدل ده أنا إما ويو أي كلاس حذان موصي بيح يا بيح مدول وهذا دولة الصومال إيش يجي سن موصي بيح ده كيسة واحد عنده قط شراء يسن شرين هري واحد أي أشياء تي الصومال الآن إن قدر بدل وجه شيء شروطها قبل in etoobia ay madax banaano ugu dhawaaqdo somalilan iyo in sidoo kale qeyb laga siiyo amaba saami ay ku yaalato somalilan shirkadda diyaaradaha ee ethoobian airlines iyo qodobo kale oo muhiim aha hadda somalilan waxay ku cataabeysaa kaliya in la fuliyo heshiiskaas oo aysan wax ictiraafka ka rabin etoobia sidoo kalena saami aan laga siinin shirkada diyaaradaha ee marnabo uusan burburin mo u gaas taas oo u dagaalamayo madaxweynaha somalilan muse biix cabdi دوان مجالد بيكين أدل ايه كشينها يو قد وغيره سلسلة دولة يتوبيا ايه ايه إن وقت عند رين هشيس كسر رسم لوف لون دانا لنا يا وراي صوص بيو يا هشيس رسم إن لا صحيح دمن تهاي شعبك جبلد وقيا يا كسور شدا قرشه يتوبيا كمصب بحود ين وجوسه جاميو دي كان ذو ذا وحنا دينا عقب الكأودل وأهل على مي إذا إيه ما يتوبيا إن dhaqdhaqaaqyo ka wada shacab hubka qaatay oo u taagan inay la dagaalamaan ciidamada itoobiya haddii ay isku dayaan in biyaha dalkeena ay gudaha usoo galaan oo ay fuliyaan heshiiskaas <muchas> gardarada ah ay ugu soo xadgudbeen madax banaanida iyo midnimada ummada soomaaliyeed dhankooda waxaa dowlada federaalka soomaaliya isku diyaarinaysaa sidii ay tillaabo u qaadi lahayd haddii ciidamada itoobiya ay kasoo tallaabaan xadka oo y isku dayaan dhinaca gobolada waqooyi inay yimaadaan islamarkaana isku dayaan inay soo degaan seylac iyo lughayo midkood iay saldhig ciidamadooda badda uga abuuraan sidoo kalena ay deked uga samaystaan soomaaliya itoobiya xiisadooda waxa ay mareysaa meesha uga adkeed waxaana fashilmay kulamo dhawraho <muchos> laisku dayeyey in xiisadooda lagu qaboojiyo kulamadan qaarkood waxay ka qabsoomeen dalka turkiga oo labo kulan oo loo tagay waxaa dhammaantood ay ku fashilmeen maadaama itoobiya ay ka laaban weysay qorshaheeda gardarada ah ay ku dooneyso qeyb kamida biyaha soomaaliya inay ku goosato soomaaliyana dhankeeda waxay ku adkeysatay go-aankeeda ah inaysan la hadleynin dowlada etoobiya ilaa iyo ay ka laabanayso heshiiska gardarada ah ee ay la galeen madaxweyneha somalilan muuse biix cabdi kaas oo y ugu soo xadgudbeen madax banaanada soomaaliya ayna kusoo damaacyeen qayb ka mid a biyaha iyo dhulkeenna qaybihii hore warka garatif daawansan ciidamada booliiska ee somalilan ayaa xabsiga dhigay dhallinyaro badan oo kasoo jeeda dalka jabuuti kuwaas oo mudooyinka ugu dambeeyey kusugnaa deegaanada somalilan dhallinyaradan jabuuti kasoo jeeda ee xabsiga la dhigay ayaa xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan inay calanka soomaaliya ku dhex siteen somalilan taas <muchos> oo caro ku abuurtay maamulka madaxweyne biixi sidoo kale dhallinyaradan ayaa iska duubay muuqaallo ay ku sheegayaan in somalilan ay tahay maamul goboleed ka tirsan soomaaliya sidoo kalena ay kasoo horjeedaan heshiiska badda ee muuse biixi iyo abi axmed ay wadagaleen dhallinyaradan oo tiradoodu ay tahay lix waxaa ku jira afar haween ah sida ilowara dil ugu kalsoon yahay ee garaa tv u xaqiijiyaan taliyaha ciidamada booliiska jabuuti ayaa waxaa lasoo warinaya inuu lasoo xiriiray taliyaha booliiska somalilan isaga oo ka dalbaday in dhallinyaradaas la sii daayo waxaana ay isku fahmi waayeen siideynta dhallinyarada sida xoguha a tibaaxayaan waxaa taliyaha booliiska somalilan uu cadeeyey in maxkamad lasoo taagaya dhallinyaradan reer jabuuti oo aysan sidaas ku siiday doonin maamulkooda loona ciqaabi doono falka ay ku kaceen xogu waxa intaas ay kusii darayaan in somalilan ay diideen in dhalinyaradaas loo soo diro qareeno difaaca taas oo lagu diiday dhinaca dawlada jabuuti waxaa wakhtigan meel xun maraysa xiisada diblomaasiyadeed ee somalilan iyo jabuuti iyadaa oo la kala xiray xuduudaha sidoo kalena ay jabuuti iska soo cerisay wakiilkii somalilan ee dalkaasi joogay lama oga xukunka wax uu noqon doono iyo tilaabada ay jabuuti dhankeed qaadi doonto waxaas arintanay kusoo aadysa xili ay sii kala fogaanayaan labada dhinac jabuutina waxaa xiriirka u gaabisay muuse bixiy maamulkiisa kadib markii hesiiska gardarada a lagalen rslwaaarah dowlada tobia abi amed jabtiidaykald tbi daedwiaesisk gardarada ah ee uu abi amed ku doonay inuu ku goosto qeyb kamid biyaha soomaaliya labo arimood dartoodba way ku diidantahay jabuuti waa tan koobaad ee dowladda jabuuti waxaa dhaqaale fara badan ay ka heshaa oo ay ka macaashtaa waxyaabaha itoobiyaanku ay kala soo degaan dekadahooda maadaama dekadaha itoobiya ay maciishadaha ugu badan ee gudaha itoobiya da keena kasoo degaan tan kale waxaay jabuuti si weyn u diidan tahay in qeyb ka mid a dhulka soomaaliyeed loo gacan geliyo itoobiya oo cadow soo jiraana u ah dhammaan ummadda soomaaliyeed islamarkaana qorshaheedan u ahaa mid qarniyo soo taxnaa oo mar walba ay doonaysay inay gacanta ku dhigto qayb kamid a biyaha iyo dhulka soomaaliyeed dowladda jabuuti halka xiisadu ae gaarto oogeed waxaa lasoo warinayaa inay u diidaan baasaboorada dalkooda inay siiyaan siyaasiyiin badan oo ka tirsan maamulka madaxweyne biixi taas oo keentay in ay dhinacyo kale ka raasadaan in ay ka helaan baasabooro si ay safaradooda caalamiga ugu isticmaalaan madaxda ugu badan ee somalilan oo xitaa muuse bii ku jir waahsaan basaboor jibuutiya waxaa suurtaga in hadi xaaladu a sii adkaatana ay jibuuti gebi aaanba basaboork ka kala laabato muse biii xubnaa kale ee e ka tirsan maamulkiisa ee ada basaboorwadakaahasta sargaal ka tirsan sirdoonka dalka sidoo kalena hory usoo noday aliya kuxigeenk hnabadsugiidonarakmlnaasiaqorsea tbi ku doonsiku goosato dulka laba maamul goboleed oo ka tirsan maamul goboleedyada ka jira gudaha soomaaliya sidoo kalena ay qorsheyneyso in ugu dambeyn laga xukumo magaalada adisababa ee caasimada dalka etoobiya oo gebi ahaantoodba la hoosgeeyo wadankaas cabdisalaam guuleed oo ah taliyo ku-xigeenki hore hey-adda nabad sugidai sirdoonka qaranka soomaaliyada nisa waxa uu kashifay oo uu bannaanka keenay in etoobiya ay dooneyso in somalilan ya koonfur galbeed ay u maamusho sida kelinka shanaad oo kale guuleed qoraal uu ku daabacay cawaankiisa twitter-ka ayaa waxa shaaca uu kaga qaaday in adis ababa ay sanadihii lasoo dhaafay ku beeratay goboladaas waxa uu ku tilmaamay dhir siyaasadeed oo la kubcinayay isla markaana soddon iyo afartii sane ay ugu dambeysay waraabkeedu uu socday qorshaha ugu weyn ay wadatana u yahay in ugu dambeyntii ay u maamusho si lamid a duula deegaanka soomaalida oo iyadu gacanta ay ku dhigto ciidamadeeduna ay la wareegaan qoraalkiisa ayaa u qornaa dowladda itoobiya ayaa afartii sane ee ugu dambeysay dhirbeeri siyaasadeed waxay ka weda soomaaliya waxaana geedahaas ay hadda ka soocmeen dhirta dabiiciga ah ee soomaalida dadaalkan oo lagu magacdaray beeraha siyaasadda adisababa ee soomaaliya ayaa u muuqda mid ay ka soo baxeen dalagyo u bislaaday suuqa siyaasadda itoobiya waxay daraaseysay in gobollo ka mid a soomaaliya ay aada ugu haboon yihiin dalagyadaas shisheeye marka loo ego dhulka soomaalida intiisa kale itoobiya ayaa u aragta maamul goboleedyada soomalilan iyo koonfur galbeed in ay gacanta ku hayso si la mid ah sida maamulka jigjiga dhinaca wanaagsan marka laga eego waa wakhti ku haboon in soomaaliya ay ku baraarugto dhirtaas shisheeyaha dhulkeena ay ku beereen ee hadda ay qorsheynayaan inay mardhow gurtaan taas bedelkeeda daafurka etoobiya ee geedahaas oo lagu tala galay in ay sii qarsoonaadaan waxay muujinaysaa daciifnimo iyo quus ayuu hadalkiisa ku yiri si kastaba hadalkiisan oo ahaa mid ku qoran luuqa diblomaasiyadeed taliya ku-xigeenka hore hay-ada nabadsugidaio sirdoonka qaranka soomaaliye nisa waxauu ku iftiiminayaa in dowlada etoobiya ay qorsheynayso in ugu dambeyn iyadu gacanta ku dhigtooo ay maamusho somalilan io koonfur galbeed ana ku darsato dhulkeeda si lamid a dowla deegaanka soomaalidana ay si qasab ah amaba gumeysi ah ku haysato waxaa hadalkiisan uu ku soo aadayaa iyada oo somalilan hadda heshiis ay la gashay aabi axmed iyo maamulkiisa ayna ku dhawaaqeen muuse biixi iyo xukuumadiisueyna diyaar u yihiin in laga xukumo magaalada adisababa ee caasimada dalka itoobiya intii laga xukumi lahaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya muuse biixi wax uu la dagaalamayaa dowlada federaalka soomaaliya hadee jeernau uga soo horjeedaa oo warbaahinta uga jaa-ifeynaya sida uu difaaci lahaa ra-iisul wasaaraha dowlada itoobiya abi axmed kaas oo ku soo duulay

waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda etoobiya si goonaha ciidamada itoobiyaanka loogana soo horjeedo qorshaha dowladda federaalka soomaaliya ay dooneyso ciidamadaas in dalka ay uga saarto iyo sidoo kale qorshaha lagu keenaya ciidamada masaarida ah waxaana cabdicasiis xasan maxamed leefte garan iyo maamulkiisu ay muujiyeen inay la safan yihiin dhinaca itoobiya oo ay ka shaqeynayaan sidii etoobiya qorshaheedu uu uga fuli lahaa gudaha soomaaliya حلب أنك سوتش يا دكان فرق البيض يا دمك وذا كهل ذي حرونت بارلمان كصوماليا أو واحد كل واقعين التاجر سين هنا ولا درين هنا شعب كبرنا بحيد اللي جو تاجر يتوب يا كده جد يا جنادك دكان فرق البيض صوماليا تاسنا واحد موجنا يسمع هذا الكتل يا كحيان هي أدنى بس وجد يسردون كقرن كصوماليا ده نسي عبد السلام جل هذا آه إن هذا يصوف بحيان جديد السياسي ده أي كبرة يتوب يا لبعض أسماء مرقبلات أو قرشه يدو يهاي إن أما مش السلم ده كرين كشنات oo ciidamadeeda ugu dabeyn ay la wareegaan koonfur galbeed hadda waxay u dagaalamaysaa in ciidamada itoobiyaanku aysan ka bixin oo waxay ku dhawaaqeen maamulkaasi haddii ciidamada itoobiya deegaanadooda ay ka baxaan al-shabaab ay la wareegayaan waxaana ay rabaan in ciidamada itoobia ay sii joogaan oo iyaga lagu wareejiyo degaanada kale ee haray ee hadda aysan ku sugnayn somaliland waxa u yeeranas dhankeeda soo jiidansa waa ciidamada itoobiya loogu talagala in lagu qabsado ugu dambeyn islamarkaana lagu sanduleeyo oohab gumeysi ah loogu maamulo grtdaaa dowlada etoobiya ayaa qarsan la walaaca iyo sidoo kale cabsida xooganah ay ka qabto qorshaha dowlada federaalk soomaaliya ay doonayso ciidamadooda gebi ahaanba in dalka looga saaro islamarkaana lagu bedelayo howlgalka nabad ilaalinta midooda africa admis waxaana dowlada mareykanka ay ka dalbatay inay ka dabinato soomaaliya oo arintaas ay soo farageliso wasiirka arimahadibada dowlada etoobia ayaa waxa uu kula kulmay xafiiskiisa magaalada adis ababa danjire mike hamer oo ah ergeyga gaarka ah ee dowlada mareykanka u qaabilsan geeska africa oo arintan uu kala hadlay wasiirkay ergeyga mareykanka waxay ka wada hadleen arimo badan oo kuseeya xaalada siyaasadeed iyo midda abni a ka taagan geeska africa waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa xiisadaha xilligan jira wasiirka arimaha dibadda etoobia ayaa usheegay ergeyga mareykanka in walaac xogan ay ka qabaan dib uhabeynta lagu sameynayo ciidamada admis ee nabad ilaalinta u jooga soomaaliya iyo qorshaha lagu doonayo in ciidankooda looga saaro gudaha soomaaliya waxa uu qarsan waaye oo banaankuu keenay wasiirka arimaha dibada dowlada etoobiya go-aanka adag ee dowlada federaalku ay ka qaadatay ciidamada itoobiyaanka in laga sifeeyo oo laga ceyriyo gebi ahaanba wadanka culeyska iyo cabsida uu ku hayo wadankiisa iyo sidoo kale halista ay etoobiya ka dhexli karto ciidamada masaarida ah la doonayo bedelkooda in soomaaliya ay isticmaasho waxaana sidoo kale uu carabka ku dhuftain arintan walwal badan ay ka qabaan waxaa kaloo ay ka wada hadleen wasiirka iyo maike hamer xaalada ka taagan gobolka tigreega wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu muujiyey sida etoobiya y uga go-an tahay in si buuxdo loo fuliyo heshiiska nabadeed ee lagu gaaray bretoria oo dalka koonfur africa dowlada etoobiya ayaa si weyn waxay uga walaacsan tahay arrimaha ciidamada iyo sidoo kale qorshaha dowlada federaalk soomaaliya maraykankuna waxa uu ogsan yahay in soomaaliya iyadoo ay leedahay xulashada ciidamada bedelaya kuwa nabad ilaalinta midooda africa oo admis oo aysan jirin cid kusan duleyn karta in ciidamadeeda -ka so ay isticmaasho iyaduna ay dooq u leedahay cidda ay ka tegayso iyo cidda ciidama ay ka qaadanaysa intaba sidoo kale maraykanku waxa uu ka mid yahay wadamada sida weyn u diidan qorshaha duulaanka madax banaanida iyo midnimada soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowladda etoobiya waxaana marar badan uu soo jeediyey in abi axmed iyo maamulkiisu heshiiskaas gardarada ah dib ay uga laabtaan oo ay ixtiraamaan madax banaanida iyo midnimada ummada soomaaliyeed hadalkan wuxuu u muuqdaa cataw iyo sidoo kale cabashada etoobiya kula wareegayso caalamka oo dhan iyadoo cabsi xoogan ka qabta tillaabooyinka adaga ee qaaday dowlada federaalk soomaaliya kuwaas uu taageera diblomaasiyadeed ka helay caalamka islamarkaana dharbaaxo kulul iyo utun diblomaasiyadeed ku ah xukuumadda adis ababa ee hadda dowladnimadooda burburka qarka ay usaarantahay ugu dambeynteena dowlada federaalka soomaaliya ayaa bilowday qorsho lagu xoojinayo shuruucda guud ee dalka si gooni ah baasaboorka dalka sidoo kalena lagula xisaabtamayo dadka soo galootida ah ee sharci la-aanta wadanka kusoo gala amaba degenaasha laaanta gudaha dalka ku jooga hay-ada socdaalkao jinsiyadaha soomaaliya ayaa maanta furtay shirka isku xirka howlaha iyo fulinta qorshaha shanta sane ee soo socota kaas oo lagu qabtay magaalada muqdisho islamarkaasina ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya wasiirka amniga gudaha xukuumada soomaaliya oo furay shirka ayaa sheegay in ay ku ammaanayaan hay-adda sida ay u dejineyso qorshaha foga horumarinta adeeg bixinta sidoo kale wuxuu sheegay in si loo ilaaliyo madax banaanida iyo amniga guud ee dalka hay-adan qeyb weyn ay ka tahay fulinta howshaas islamarkaana ay ku dheeri gelinayaan in aada looga feejignaado dadka soo galaya xuduudaha dalka agaasimaha guud a hay-ada socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa dhankiisa wax uu ka hadlay shirka isagoo sheegay in ujeedada shirkan uu yahay in lasoo bandhigo guulaha iyo sidoo kale waxqabadka hay-adu ay gaartay sidoo kalena looga hadlo qorshaha horumarinta howlaha iyo adeegyada waxaa sidoo kale munaasabada ay ka sheegeen mas-uuliyiinta hay-adu in ay si weyn u wadaan qorshe dad yi yi da qor dadka soo galootida ah lagu ilaalinayo sharciga a dalka ku mna iaagisido kal waaa socda qorshe dalka gebi ahaanba laga raafayo dadka sharcilaaanta kusoo galay uw deganaasha laaan kujoga da waahad eegdodadabgalaaaibo abaoiadsid kau dhaqdhaqaaqyo balaaran no. ka samaynaya horumarka dhinaca baasaboorada iyo isku socodka tan oo fursad weyn u abuureysa ganacsatada iyo shacabka soomaaliyeed ee caalamka kale la xiriira guud ahaan intas usoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda daawad haday ta markii ugu horreysay ee janalkaa oo booqata agu soo biir sabiskarabdha uo sii shaergaraa saaxiibbo badan si uu gaaro tan kulanti dambe amaan alla